السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي ومركليو ولاشين مرين علي كسو دوادا جنالكا نلوشا قريقا ما شاء الله تبارك الله أصحاب تقاليقا جنالكا يبو كحران رمان تينا من البود دندو دافيه دكي جوكتان بوحان دير جينيا عافمات يبرواقو يبشبش إنات كنو ولاتان انت اي نولو لجرتو إن شاء الله سودة دوادا سودة دوادا الله إذن بركي جزاكم الله خير يا هلا سولي دوادا مركا هادا دي وعي سبتها اي تهي جنالك مركي كوغو ريسينا سبسكرايب كا قاعنو غسين ان شاء الله قم بلالك نسير فرص فيديو والبو كوغو سو دعو لايك اي كومنتي غنا دمانتين هدا هلا ايولي جوكتي هدا اي وعي سبتها ايبا ها بقيل ان شاء الله بإذن الله سولي كوكوكا قبو يا سولي دوادا مركا اصحابي سهر إذن كوغو بلان قابي با إن مرلبا ماشا وحايدين لسو فريسن دونا إن شاء الله برغرامي ذا فائدة ذا أما كفائدة يسو إن وامد كميدة برغرامي ذي كفائدة يسو إن بيكتر كسامان تكو أركتان وحاوك سو قادن إنا إن لوس كا أما بينات كا فائدة ذا أولي هاي يوح تركيسة الله أكبر الله أكبر الحمد لله وصوت أن أتش على استي إن برنامج ككفاءة إذا يسو إن أمره بإذن الله شر قرايو إن سببته أه إن مركا أكتة هي شيء عن أما أنت عن وحات كفاءة إذا يسو أما وح أي لي بيسو إن وحقوف ذان هي سمركا عافمات كاية إنه قاعد أنت هذا كجرو أو كنترول كيس هذه هي ستت إن شاء الله ولد ذاله كل أنا قد ذاله عن هل يجري شيء عن نلا فري وح كلام قمن كرنه een marka ee loos een sida wadankeenii u doobnaa oo uu u yaalay ee sidii aanan warba ugu haynin wax galka ama wax tarka uu nooleeyahay ayaa laba kala ah intii taqaana way taqaana hada adiga taqaana walaal kale oo aqoonana jiro si marka qof walba uu uga faa'iideysto si share gray si na like gray programka insha Allah een commentigaagana aad muhiim noogu yahay een لوس أما بينات هبسا ونقانو بينات هو إنجليش لكن أنا قال لوس أيا نحنا إن لوس كو إن وعنتير أو هذانا هي قاني كو أه حيابة ربضن لوس كا إن مدد ورس أورو إنو إذي شرحو حولي هي إن محل يجري إيشيك إن بروتين إن بروتين كنا سهر إذا كوش يجوا حيابة بدن عليه إن وح كم إذا وحيابة بروتين كله وكنتا إن جيسكا إن يوركا هيلبكا يدغرتا لو سكر إن عيوب كسر قلا هو أصلاً هو حلي هاي هيلتي فات وحلي رادو إن أي عافمات له إن مركا إذا ليها أي عافمات له إن قفكو إن cirki siina xogogo uu yara ladan yahay wax cudur ama u soo jiidayo ama dhibaato caafimaad ahaan ku keenayna ma gelinayo wuuna cayilan yahay qofkii in marka in cayil weyn oo jirkiisa qofka oo ka fal xumeynayna ma ku sameynayo laana waa caafimaad aan wiiri hore programme oo soo hadlay jiro oo idin dhahay cuntooyinka caafimaad kale hata waxay u baahan yihiin qiyaas in lagu cuno insha Allah biinilla een loosku wuxuu leeyahay saaydii soo sheegay ba een proteinkaas ama healthy fatkaas uu leeyahay een waxa kale to uu leeyahay een maxaa la jiray ii sheeg uu leeyahay magnesium ku jiro een vitamin E ba ku jiro waxa kale uu aad iyo aad ugu fiican yahay een cudurrada wadnaha een haratag ha noqdo een wadna xanuun ha noqdo een wuxuu kale aad ugu fiican yahay ma sha Allah tabaarakallah dadka qabo in diabetes-ga in especially wuxuu si qas ugu si fiican yahay la yiri in diabetic type 2-ga in oo dumarka waliba ma sha Allah in ayuu aad u si caawiya in cudurku rag iyo dumarba in qoloba si ayuu u ritaa qoloba si ayuu u qabtaa soo cudurku isku cudur yahay marka waxay ku leeyihiin diabetes-ga in type 2-ga oo waliba dumarka midka ku dhacda eh ayuu in at uga controla een sidoo kale een cholesterol ka een cholesterol ka marka ku leeyahay ama dhiig oo dufan noqdo
أما الدفن وكبر مدي جاجة وحكر الشعور رب ده سيدا أجنهاي وحكر الشعور نحنون حكر الشعور جد كان أت أيو كرسترول عاوية بالوبلية هاي لوسكو ما شاء الله عاد معهن إن كرسترول في عين هاي وحكلوك إن كده الشاه إن ديجو حنجرة نقضه سيدا كل ديجو حنجرة هاي رير كهودن حتى أل عاونا يا الوبلية هاي وهذا هان blood clot ميا little blood clot هيقال على هذا وأرجع كرواي كاس أيو عاوية حرمها ديجة أو يرير أيو عاوية كرسترول كان ما شاء الله كرسترول هدا قبته لازمو عنيستا لوسك مالين ديلي هال وقتي هال مرعون هانا إسكا بادني please and please daawo haddu dhaqtar ku soo qoro oo kugu dhaho daawadan tan kaaga intaas u yahay qaado hada ka badan cuntid side effect ka imaanaya dhibaato ka imaanaysa subax intooyinka lagu dhahay caafimaad ayay leeyihiin waa limit please hada iska badisid over a cuntid wax saaid cuntid ayadana dhibaato ku keenaysa ugu waxa lagu dhahay caafimaad ay leeyihiin waxa laga rabaa si qiyaas ah inaad ku cuntid ma la rabo inaad iska cuntid sidii in maxaa la jiray sheeg iska wadid alaay kul haasil een wax kala maqaawmo garanaya ku dhaho een marka qiyaas aan loo baahan yahay in lagu cuno een looskana een gaaladan ayaga een maxaa la jir ii sheeg een horti ilaahay qof walba cimri ayuu siiyay een cimrigiisina qof waqti loogu daraayo ma jirto een bal waxay ku leeyihiin een qofka looska laasinta oo dheeli u qaata xataa een cimri dheeri ayuu leeyahay waxaan dhigi karaa marka aniga taas ku bedeli karaa qofka cimrigiisa inuu caafimaad ku joogaayo inta ilaahay ugu talagalay kulay qofna inta ilaahay ugu talagalay ka badan mi joogaayo laakiin lowsku caafimaad ayuu leeyahay ma la isku haysto waxyaabo badan oo badan xataa waxa uu leeyahay kansarka caloosha ku dhaco xataa uu caawiyaa gastric non aidan uu caawinayaa ayaa lagu dhahay gaaska xataa ku dhaco caloosha oo kansarka isku bedelo een kansarka lagu sheegay waa wax adiga jirkaaga u sameeynaa ma aha wax banaanka kaaga imaanaa ma aha wuxuu qof kugu daaranaa ma aha marka lagu dhahay kansar een jirkaaga ayuu ka dhalanaya een marka si uu jirkaaga u dhalinin u abuurin ayuu ka caawinaya looska ilaahay naga haayo subhanallah geeridu waa xaq laakiin ilaahay salaax saxriirna ma bado aniga intii islaan ahba marka loos ilgaar ah ku haay insha Allah bi inillaah hada macaan qabto hadda kristorol qabto hada dhiig kar qabto isha ku hay wadna xanuun hadii lagu sheegay in dadka waaweyn waliba maamooyinka iyo aabayaash iyo dadkaas ay tan aad hal ugu roonaado looska maalin daily war xataa waxa ka sameysan kartaa snack waxyaabo badan aanu ka sameynayna loos waad tusaaya insha Allah bi inillaah oo waxyaabo badan ayaad ku darsan kartaa in insha Allah bi inillaah hadii waqtiga ii saamuxo in aniga sameysanayna waad tusaaya oo waxyaabo badan ka sameyn doono looska diilaha idmoolada la soo share gareynaya si fudud oo aad ku isticmaali kartid mar walba oo maalin kasta uu kaaga maqnaanin ama quraacda ama qadada ama cashada aad u isticmaali kartid insha Allah bi inillaah marka muhiimadeeda aniga waxay tahay inaa ogaatiin qof walba uu ogaado waxtarka uu looska ka helay inuu looska ciyaar ciyaar ahayn in uu yahay masha Allah waxaan rabaa iyo kale inaa idu kugu daro in looska iyadoo la ogeeyay inuu caafimaadkaas u dhan u leeyahay haddana wuxuu leeyahay allergy aad u xun inuu qofku jirkiisa uu dhibsado waxa ka iman kara inuu qofku indhuhu gaduutaan markuu dhibsado uu cuno waxyaabaha uu ku ogaan karo indhuhu haday ku gaduutaan wajiga hadoo ku bararo cun tiro badan hadaa dareentid dadu wuxuu sameeyaa cunaha ayuuba qabsiyaa neefta ayuu ku celiyaa dad ayaa sababsada oo u dhinto marka ugu yaraan hadaa wax yar oo isbeddel ka dareentid oodan hore u cuni jirin marka cuntid aad isbeddelka isku aragtid iska jooji uma baahna jirkaaga ayaa diidayo laanahu waxyaabaha ugu badan ee energy-ga laga qaado ayuu loosku ka mid yahay hadaa hore u cuni jirtay oo aadan waxba isku arki jirinna hadda continuous ka dhiga maalin kasta cun haddaadan weligaa dhadhaminin loos ani ma aaminsan inuu qof aan loos weligiis dhadhamin inuu jiro waase laga yaabaa way dhacdaa haddaadan weligaa dhadhamininna looska iska ilaali haddaa intaa kuu soo sheego ku aragtidna iska jooji iska stop garay waa aragtin daaweynka cudurada lagu daaweynayo dad ayaa elaj ku noqda isla markaasa laga joojiyaa waxaa loo raadiyaa daawo ka nuuc duwan oo wixii tan laga sameeyey waxa ahayn laga sameeyey
بكسو حيابي لغا سمي وحكا مدا ايو غف كان جركي سديد كرا اني وحا اي جوغي له اي جوغاي انو جير لح بلود اسو جرو ايان او غادي انو لوسك الى جوكوي هاي ودمادان اي جوغنو ان وا عرقتين بينا بادر وحال دها لغا سمي او سموتا او المها روتي اسلايس كا هالو مريا ان ايرك اسكا كرون ايان انت اسكو مريا وا سبح قراع او حيلي هرا اي هوليبا كيو ماشان فريو عنتدي عناي او ننكانو اوينايو ان قراع دي بيبي او ديارنايو عنتدي سي ayu islahaa aamusidee walaal inuu macaan yahay leeninkii madiyaha og asuu u roono buu islahaa laakiin alxamdulillaah xilfi aan la ogaaday jab ayuu soo qaatay afka ayuu u galiyay anigu marka siinka alaabta ayaan ku sii jeedaa ee caanihii iyo cuntadii cirurta ayaa u diyaarinayaa ka yar hadan soo jeesto cunugu uu ooynaa laakiin codkiisa ma ahan cod fasiix ah oo ilmayro ooynaa waa aragteen aad u dhawaaqaa war maxaa ku dhacay aan ku dhahay wuxuu dhahay hor waxaan siiyay codkiisana hadalkiisana wuu carab jigaayey ma fahmin marka aniga waxbaan siiyey markuu afkiisa iga dhahay waxaan isiri duunta wixii u taagan yihiin sinnaba isma dhihin waxaana allergic ma aanan israhaynin waxaan isiri at least rooti uu afka u geliyey ayaa duunta u istaagay lix bilood waa taqaanay lix bilood ilma ah oo rooti afka loo geliyey wuxuu igu xiranayaa high chair-kii cuntada aan ku siin lahaa ayuu igu xiranayaa si dhaqsilo ahaa inta u soo furay aan bambeynayaa marka waxaan u malayaa aniga inay wax ay inta u taagan yihiin soo qofka marka wax oo ama qofina ahaada ama qof yaraa ahaado markuu dhuuntu wax uga istaagaan weligaa waxba ha cabsiinin ilaa aa ogaato qofkan in uuna dhuuntu waxba uga istaagsanayn bambey calooshiisa beerka meesha dhexda ah ayaa laga riixaa si xoog ah si wixii ay uga soo baxaan aniga markaa laba jeer camal bambeeye waxaa ogaaday cunugaan in dhuuntu waxba uga taagnayn banaanka ula cararay haddana waa aragteen ilaahay hooye ha cadaabin sidiina naf celin karna camal ayaan waxaan samaynaynaa ord ayay nafta kugu aamintaa ayaan lahay guriga kusoo celiyey ee caanihii aan qasayaan waxyar ka kabiyey waan dareemayaa dhuunta waxba ugama taagno indhihii baa bararay wejigii isla markii bararay banaanka ula baxay marka leerta qabowna ma ahayn kulaylna ma ahayn jaw macaanu ahaa banaankan geeyey cabaa rasuul leeri uu soo fiicnaaday caadi normal ila soo noqday gudahan kusoo noqday dhakhtarkiisa wacay waxaan ku dhahay cunugeyga saasaa ku arkooyaa hadda suu yahay waa la i waweydiiyey xaaladiisa hadda ka waran marka waxaa ku dhahay hadda wax saa'id ah ma dareemayo inay nafta ku dhageysiyo wax ah laakiin xaaladaas oo kale ayuu noqday waa markii ugu horreysay waana qof ilarji qabo la kulmo ama cunug ilarji qabo isla markii marka waxaa laigu dhahay hadda baaritaan lama samayn karo maadaama taas aa uga shakisan tahay lowska ilmaha ilarji ayay ku noqdaan marka maadaama aa lowska siisay uu lows dhadhamiyey waxaa laga yaabaa inuu ilarji ku noqday marka 7 days or 10 days ka bacdi appointment ah ayaa loo sameynayaa 7 days containers kiya balanti loo sameeyey balanti aan tagnay isla markiiba waxaa horey laga soo guruubay inuu cunugaani lowska allergy ku yahay ilmaha marka allergy safiirkas ama allergies aadka u xun qabo waxaa la soo siiyaa EpiPen ama cirbad isla markaas lagu duraayo because qofka cunaha ayaa xirmaya neefta ku dhageysa halis u galaaya inuu dhinto cirbadii la soo siiyay waxaa lagu yiri cunugaaga loo sii u dhawaanin specialist ala ibalamiyay calaay kulli xaasi ilaa hadda allergy ku yahay gurigayga ilaa uu hadda waa lix jir ilaa uu lixdan sano kasoo gaaraayay this week ayaan keenay gurigayga lows ka hor gurigayga agtiisa ma soo keeni jirin hadda wuxuu bartay inuu allergy ku yahay lowska inuu allergy ku noqday ukunta intaba ma cuno wuu iska ilaaliyaa marka waa nin weyn hadda lix jir waaye wuu fahmaa hooyo waxaan uusan ku jiro ama kan ukuna ku jirto iska ilaaliyaa leedahay ma taabanaayo marka qadirta ilaahay waa gaar lixdan sano oo wallaahi gurigayga lows biinadka ilmahayga aad u jeclaayeen kaliya iskuulkay ka cuni jireen gurigayga ma keeni jireen because aad u yaraa meeluhu ku dhici karaa sidii oo kale accident afka loogu gelin karaa naftiis ayaa halis u galeysa ilaa hadda EpiPen-kiisa uu daba socdaa markaas ayaan ogaaday marka inuu lowsku halis uu yahay dhakhaatiirtana inta badan way kaaga digayaan meelaha cuntooyinka warshadaha soo saara xataa way ogyihiin lowska inuu allergy xun leeyahay oo dadka qaarkooda ay xataa u dhiman karaan haddii ay allergy ku noqdaan ama jirkooda u dhibsado waxay kusoo qorayaan waxaa lagu sameeyey meel lows lagu sameeyey ayaga wixii iskuma dhex darin laakiin mashintan alaabtan cuntadan lagu soo sameeyey lowsna horaa loogu sameeyey soo iska ilaali haddaa lows elaji ku tahay ha u dhowaan camal marka insha allah waa idinku fogaaday faa'idada iyo khasaarada uu leeyahay uu isbarbaryaalaan marka haddaada hore u cunaynin aan ka wadaa attentionkaaga ha joogo aada uga taxadar insha allah biidnillah intaan videogan video waxaa ku kulmi doono oo walaashi maray caliyo idinleh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.